والله إني أرتا مال بدن أتجي أو مال أوبو فيها حتى لو مال نكجري مال هب أو لو مال عمل أسكي كده والله أبتي كده يو وهي سامح وهي سمال أنك قاله أو جام كا أن أوبن يو حوا أن مركا جريويش نجرا هدنا وحياة العيال طورة كده بلس حارة يجرا أو قاصر أسكي قليه كده بنيو هدنا أسكيرنا نقلنا وين هدنا أسكير وحرة مدة نينا تقانا وصل مرتو كده بساس كو جري الجرا مركا نيو انتو انا صاحي و انا زامي حي ويسي دولتنا وقتي وحاوا قبا قبا كدكت مركا نيو عقبات بدنا نسو وجهن مركا وقتي انو نغ دمهدي ميل واخ كبلاونا انا دولتنا حاجه واجعلنا امرك دو قادناي وحاوا معنا سنه وحنا قصنا دولتنا وقتنا ودرت ان لبدي اه غوان لو ما طول بدقمي اي لا دقمي كويتا وحنا قصنا دقمي ان لو جيبا او ماشي وحاوا بوفس كلوجي مركا انا هاد وحاوا شغلا وينرا وحاوا اسكاب ورني شغلا انا نقول هاي استاذ اللي حبلوا وحاوا انا تهريب عن قلي اللي حبلوا ان وحرنا نمن وصومالي كمدا مركا ودك هي عدن جيبو وصلاتي شغلا يرى فهمي وحاوا دولتي انت نقول هاي استاذ وانا قلنا هذا انا امرك يدوا قادنا لكن وقتي وقتي ان لو اردر عطسنا ان شاء الله الله يسعد ورد الزحمه السيد واي ومامل قولك من ادرى مركي كواد وفودا يفر مويلات ومبالغوبو فنايا waxay doortay inuu meelaha lagu buufinaayo oo asaayay oo asteeyeen inay badiyaan lix meelood ama toban meelood inay ka dhigaan maadaama magaalada mootooyinka aad ugu badan yihiin een maadaama aad shay toban maalin la dhaayeen waxa muhiim ah in shay tobanka shay toban maalin kale lagu daro si bisha loo dhameystiro si ayagana jaansay ugu noqoto si nidaam ah ama si deganaan ay ugu buufsadaan ma shay toban maalin kale ha lagu daran dhihi laanay wallahi saaxib waa zaaid waaye inta abnaanka idinku ku arkeysaan in ka badan aguyaha ku jirto marka ugu jeediyey 500 ama 300 ama 400 oo saf ku jirta aragtay intaas in la mid ah gudaha ku jirta haba ugu badnaato meeshaan oo xamrooyne algaabta ugu badan inta aan banaanka arkaysan in ka badan gudaha ku jirta waxaas wallahi ani ahanteeda qaybtan algaabta ku buufsaday waa shaqo aad u socota waa nidaam waa wax aniga hadaan ka tabaneyno ma jirto laakiin waxa dhilayn kaliya in shay tan maalin kale loogu darmo taaliida walaalow horta magacaaga maxay balaaray abdullahi madimad kero anataadi hore islaayto lama maalan iyo hamiin kumada ay maybo ay inshaay maybo ka jaraayna feerka ka dhaajaray maybo waa suugliif iyo intan dhahayto qoosh marka jaamiyad iyo eed miinaya galkay qumoqti haaldi haalma marka maamulka gobolka may kara tali lahayd horta waqtigan iyo kordhiyaan oo jaamadan dadka ku shara khafiif liyana maybo ay inshaay dadatmay anaha oo feer maybo ay inshaay ku biiray mootooyinka arahayto miini dadow maybo nafsatiid iyo leeka maaray miini markana lama maala moodiyo may boo iisay hamiin odnaan may boo saatan ka jaray may boo siis mooti isay isan buu fiisado daray ma qortay ku dalay may boo iisay musumaas iyo connection walaal raagala ku jiraan aba ma raas may boo geek lama iyo tumanki laay oo ku saf ka jartay yalla ma asgare weeyo tuman doora la siya kale may boo iisay ka dadkan ka balan oo aan aragna may boo iisay galkaas oo mooto ingiliiga buu fiyaa da tuman doora shan doora la la shee biin way illa nanki kale may boo iisay saf galay oo sa toosa walan buu fiisay lama maala ma wa kale saf ka jaray marka anii may boo iisay corruption kaasi oo musumaas kaas meel ka jaraan may boo iisay la ku joojiyo oo waqtina waqtan la ka daro oo dadkan may boo iisay dabkan ku yaraayo dad may boo yakal taliyaan eed eed noo ma santiin marka kala socota meelaha shaqada socota laakiin soo diyaa meekin galay musumaas ku way warna lama maala mood maalan ibar may boo iisay saf ka jaray may boo iisay miin maalan saf ka jaray meel gaas ah wafaata beesal be daagad la ko gili asgariga sawad artay boo iisay war lama maala mood saf ka jaray in saf ka jaray oo galo qabaay tahay meel mooto in qorbarna la galiyay marka may boo iisay tan ka hoog badan oo dhabaatan yahay sidoo kale may boo ni musumaas ka yaraa musumaas ka yaan ka daro marka ma hoog gobolka may kala tayaane markas may boo iisay ni may boo iisay halkaas ku warqabaan iyadoo joogta liisanay oo ilaadiki iyo may boo iisay waqti waqti la ka daro oo may boo iisay musumaas ka noo yaraa ku asdaana ma wallahi dhamaan umada oo salaama qasatan waxaan ka hadlaa ani baahi gaar ah heeso maadaama aniga aan bajaad leenahay nin la yiraahdo jeediisu allah u naxariisto macna aniga noo codeeyey waxuu dhahay inta baahiyo gaar qabta oo sida aniga oo kale oo jiiska ah oo mootooyinka wataan wax canshuur lagama rabo in muddaan laamigaas iga socda anaga cerka ma mari jirna dhulkaana mari jirna marka aniga sharciga dowladda aniga kama soo horjeedno laakiin waxaan rabnaa maadaama oo nin ragay shalay loo codeeyey ya in canshuurta asaga oo loo dhaafay oo maanta la weydiiyo oo buufiskan loo diido taas xogaa ani baadilaan u arkaa marka waxaan rabaa dowladda inay si in il gaar aniga nagu fiiriso ilaa buufiskaadi ma lagu diiday haa waxaa lagu diiday ani tuugbihii ay sharciga aniga ka soo horjeedo laakiin
لعكت عشوتا اللي عفي شخصيا لما انت جيس هو جيت كاد هذه ما تبرين عشورين عرفت العلين جيس فيها اسك صعب الا هو امرك اني كاف دي سواي مرك هذا كان انت كتم بك هذه لا من لك قضاء انا ديار اولا الا سنه 18 دول وحلا جاب انا ساعه بيوت شقشت يا لكن مرك هو اروت عفيس كدرس ولا اروت ان هذا انا ابو فيرم اللي يرادو انت سو عشوره ugu taagan taas xaq ma aha ma la yeeli doono ana wax la igu leeyahay xaq aan diyaar la ahay ina umada wax la qabana diyaar aan ahay sanad 17 doon wax aagtida qiimo kale ma leh laakiin shalay waan shalay anaa ma la cafi inta macna oo baaya gaar ka qabo hal iska deeyo yuriis oo Allah u naxariisto oo jeer Allah ka waraabiyo marka dowladu waxaan ku codsaa in wixii diidas ay si gooni u fiirso qasatan aniga calaa calaa sanad 17 doon wax iska diibi kara laakiin shalay waan li cafi ما انت هو اروت او ربي الى معناها شرعي ان ارعه او موتي اصوب بسنه وحال لي انت مو بلغة معناها انت عشوره بتاكل تاس انا ما قبلت انا هدي هذا قول لي علي الدور هذا بجيز قال في انا اسوق قال لامي وانا شقيس انا بركي انا ما توكسا حقي انا كشقيس انا ديار واحد يا بركي العك شلل يا عفي يقول لي هذا حراته اسكمر هذا مقال هذا لامي انا مرجع انا عك مرجل واي ما انت بركي انا قولي لي عدكم في فيس مالك taas ayuu dood aan qaaday ee gashan warka oo jiiskana ay ku wadagelayso marka hadii nidaamka oo si sax loo wadaayo aniga inaan soo gelayshan goon iska diiba diyaar aan u ahay inaan shaqeysa diyaar aan u ahay ya anay sidoo kale 12 doolar cashuur aan ma diidin laakiin shalay waa liya cafiyay afar saac oo wadada aan baraa shaqeysa kara aniga marka taas waxaan rabaa aniga in gudoomiyaha gobolka iyo wixii oo maaratay oo muslim oo ka naxayo oo agaasimiyaas ay ka mid yihiin inay ka hadlaan ay mootooyinkan ay loo buufiyaan أنا مرة والله كم يوم أنا لعبي أكيس تاني إلا ما أكو حرن أنا إل إل مية كبيش عدنا مبر يعني حقيقة أنا مثلاً وأنا ما سمتين